qoorqoor halgankii galmudug waa dhaqaaji waayey isagaana lagu xamanayaa halganka galmudug inuu wa dhaqaaqi waayo dowladda soomaaliya sida wabsaedyada khawaarijta ay u hakisay waa inay qoorqoor u hakisaa dowladdu waa inay galmudug usoo wakiilataa cid halganka dhaqaajisa guud ahaanba galmudug wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda haba yaraatee ma jirto dhaqdhaqaaqii yaraayo socday xitaa waa istaagay qoorqoor sida wabsadyada khawaarijta loo hakiya waa in dowladda u hakisaa waa in qoorqoor dawladdu ay ka shakisaa waa in dowladdu galmudug usoo wakiilataa cid halgankeeda dhaqaajisa dowladdu hadday doonayso inay daarta halganka galmudug qoor qoor furihii lagu daminaya isagaa wada horena waa u watay haddana waa wataa ilaa yaa hadda galmudug hal tuulo lama qaban hiiraanna maali ilaahay keeno waxa weeye tuulo cusub degmo cusub guulo cusub ayaa la gaarayaa sawar muuqda su-aalka dhan waxaan leeyahay madaxweyne xasan shee maxamuud gacan daahiraha wax daahirisa qorqoor daahir ma ahan haddaad ka sugayda halganka galmudug inuu dhaqaajiyo asagaa caqabad ku ah horu caqabad ugu ahaa haddana caqabaduu ku yah cid walba u istaagta inay galmudug khawaarijta ka kiciso asagaa dagaal hore oula geli jiray asagaa fashili jiray haddana asagaa fashilinaya halgankii galmudug guud ahaanba waa istaagay wax dhaqdhaqaaq oo ka socdaa ma jirto dadka qaar waxay leeyihiin reexaaji salemaan maxay dagaal u gelilayihiin xay dagaalamaan caqabadaaba taaganbe wixii lougu talagalay in dagaalka lagu galo dadkii maba gaarayaanba maba gaarayaanba afartii ciidanahe meel isugu tagtoo istiraado dagaal galana qoorqoor a inta dhex tagoo tuutaha xirto oo s yiado saa isku madluumiyo ayuu khilaaf ka dhex abuura markaasa lagu soo kala tegaya meesh guud ahaanba galmudug wax dhaqdhaqaaqoo ka socdaa ma jirto maxaa halganka hiiraan daaray galmudugna damiyey bal adigu su-aasha is weydii hawlgalka hiiraan waxaa dhaqaajinaya darawalkaeh guddoomiyaha gobolka hiiraan hirshabeellena madaxweyne kama aha ee gobolka hiiraan uu guddoomiye ka yahay har iyo habeenna waxa weeye reer hiiraan guulo waaweynay gaarayaan deegaano horoo laay qabsanayaan waxa way khawaarijtay leynayaanoo xasuuqayaan si daacadaha halganku hiiraan oga socda maxaa galmudug halgankeeda demiyey yaa caqabadku ah cid kala caqabadku ma ahan qoorqooruu halganku ka socola yahay qorqoor sideedaba dooni maayo galmudug in khawaarijta laga xoreeyo horena uma doonin haddana ma doonaayo tusaale qoorqoor hore waxa uu la dagaalamay culamaa udiinkii ahlusunna waljamaaca ee galmudug khawaarista la dagaalami jiray qoorqoor hadda ka hor waxa uu fashiliyey halgankii qabaliga ahaa ee galmudug ka dhaqaaqay ee ciidamada daraawiishta galmudug iyo qabaa'ilku iska kaashanayeen iyadoo xardheero la qaba rabo ayuu qoorqoor jiida hore tegey oo booqasho ugu tegey maalin kadibna waxa weeye ciidamadii waa la soo jebiyey wax alaala wixii gaadiid iyo hub galmudug lahaydna khawaarijtu waa qaateen waa la socoteen dhammaantiin halgankaa halkaasuu ku fashilmay hadda oo qabaa'ilka galmudug ay u diyaargaroobeen inay khawaarijta iska dhiciyaanna qoorqoor waxa aad la socotaan maalmo ka hor ciidamadii loo diyaariyey inay ceel buur qabtaan inuu booqasho ugu tegay jiidda hore kadibna halkaa khilaaf uu ka dhashay ciidamadiina dib loo soo celiyay halgankiina uu fashilmay galmudug mar walbay isku daydo inay khawaarijta iska dhiciso qoorqoor asagaa fashiliya qoorqoor ma doonaayo in galmudug khawaarijta laga saaro dowladda soomaaliya galmudug waa inay usoo wakiilataa halgankeeda cid dhaqaajisa sheekh maxamed shaakir cali xasan baa allaha ka dhige culimmadii ahlu sunna wal-jamaaca uu la dagaalamay qabaa'ilkii ayaantii dhexe camaara ayaaxardheero usii dhow waxa weye u halgankoodii fashiliyey waxaweye kii ceel buur lagu qabanayo fashiliyey ki ree xaaji saleebaan ay qaadi lahaayeenu waxa wey caqabad ku yahay qoor qoor halganka galmudug asagaa fashilinaya asagaana caqabad ku ah galmudug khawaarigta in lagu xoreeyana ma doonaayo dowladda soomaaliya waa in halganka galmudug ay cid u soo wakiilataa ahlu sunna waljameeca madaxdeedii baa allaha ka dhiga dowladu ayadaa dalka iyo dadkaba mas-uulka ah wasaaraddu waa xaqudirir runtaee halkan u joogtaa qabaa'ilka galmudug degaa dhammaantood waa eedaysanayaal khawaarijta agtooda dadku hubkiy qaateen diyaar waxa ay u yihiin inay khawaarijta iska xoreeyaan waana la dagaalameen afkay kala dagaalameen gacantay kala dagaalameen waana eedeysanayaal waa dambiilayaal khawaarijta agtooda waxay diyaar u yihiin inay kawaarijta iska dhiciyaan balse waxaa caqabad ku o fashilinaya madaxweynihii galmudug qorqoor haddaan runta la sheegin beenta la sheegaya wasaaraddu waa xaqudir magaca halkan ugu qoranna waxay ugu qoratay waxa weye waa inay cadaalad uhadasho run u hadasho qoorqoor wasaaraddu ka been abuura mayso culamaa udiinkii ahlusunna waljameeco hore oo la dagaalamoo galmudug khawaarijta kala dagaalami jiray oo waxa weeye khawaarijtu ay galmudug uga cabsan jireen libaaxyadiiu meesha ka saaray qoorqoor waxa uu fashiliyey macmil haddii aad dhaqsanayso adoo taagan halkaaga ammaan ka dhaqaaqin tagsina aan u dhawaaqin mobelkaaga dhexdiisa ugu yeero rikaab markaad dalbataa waxa uu ku dhacaa gaariga kuugu dhow oo dhaqsi aad ku heshaa adigoona dhigtoon

qabaa'ilkaas soomaaliyeed ee kqawaarigta afka kala dagaallamay gacanta kala dagaalamay inay guuldaraystaan wasaaraddu waa kasoo horjeeda wasaaraddu waxa ay doonaysaa inay qabaa'ilku guulaystaan soomaaliya guulaysato hore loo socdo waxaan leeyahay madaxweyne xasan sheifh maxamuudow qorqoor halganka galmudug asagaa caqabad ku ah asaguu ka dhaqaaqilaayahay galmudug oo dhanna caqabaduu ku yahay horumarkama jiro horu socod kama jiro qabaailka galmudug degaa heshiis maahan waxaweye galmudug wax shaqa a oo qorqor ka haya haba yaraatee ma jirto eelaboorka caasimada dhuusamareeb ly hada xitaalaami saara baskadaa wax kale boorkaiysiigaasaa diyaarada ka dabadaadadayaraasoo dhawe dadka boor indhahaka galaindhahakaagaladmarbaamugoboleedyada kalena caasimadahooda lbooagdg baliskadaa haljidoo dhuusamareeb kamid inuulaami saare ataa eoboorki caasimada galmudugwborkkdaymadane asan she maamd maraati kah omali dhamarata qorqoor galmudug inuu dhaqaajiyo waa diyaarma aha furihii galmudug lagu dami laaa qorqoorsicid walbsta glmudgdhaaajinaagadamina dwlada soomaalia qorqoor waa ina hakad saartaa haddii la doonayo in galmudug guulaysato hore u dhaqaaqdo soomaaliyada kale ay la tartanto haddii la doonayo howlgalka hiiraan ka socda inuu guulaysto oo kawaarista galmudug joogtaa laga saaro deegaanada ay joogaan dowladda soomaaliya waa inay cid kale usoo wakiilataa qorqorna ay hakad ka saarta fariintani waxay ku socotaa dadka jecel ama xiisaynaya inay isticmaalaan ablicathnka bayc ugu horeyn baycy waxaad kala soo degi kartaa apbstorka ama balay storka talefoonkaaga marka aad la soo degtid beyc waad isdiiwaan gelinaysaa waxaadna buuxinaysaa shuruudaha haddii aad u baahan tahay caawimaad ama faahfaahin intaasi dheer beyc waxa ay leedahay online jattin oo afar iy labaatanka saac laga caawin karo sidoo kale waxaad kala xidhiidhi kartaa beijka beyc iyadoo halkaasna lagaa caawinayo ku soo dhowow gacmo furan waan ku faraxsan nahay inaad nagu soo biirto oo aad isticmaasho aliatnkab